madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha dhalinyarada maamulka Puntland oo laba maalmood ka soconaya magaalada Garoowe oo xarun u ah maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay shirweynaha dhalinyarada Puntland oo ah fursad dhalinyaradu arrimahooda gaarka ah ku gorfeeyaan, wuxuuna u rajeeyay in uu noqdo mid ay wax wanaagsan ka soo saaraan. Waxaan aad ugu rajo weynahay kulankiinan inuu ka soo bixi doonaan qodobo haga inta badan ee bulshadeena ee dhalinyarada ah u horseeda hayaan. Halka waxaad ku dhigateen muxuu yahay hanaanka ya hankaagu waa himiladaada soo ma, haddaa himiladu kuu cadday aad rabtid inaad gaartid, hankaagu marka waa u koobnaanayaa. Waxaan idiin rajaynayaa dadka hadda lasoo xulay ee ergada ah iyagoo matalaya dhalinyarada weyn ee reer Puntland, sambalna u noqonaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, fursadan qaaliga ah ee dowladda Puntland gaar ahaan wasaaradda aan ku ammaanayo sida ay uga soo shaqaysay inay miro fiican ka dhashaan. Dabcan dowladda Puntland waxay ku dadaalaysay in ay garwadeenka noqoto ama ay noqoto umulisadii rabtay inay dhaliso wiilkaas ama gabadhaas qurxoon ee aan rabno in ay dhashaan, oo ah in la helo nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo dadku codkiisa qofka iyo codkiisa uu ku gaaro, oo aysan noqonin hay-adaha dowladdu hay-ada caqabad ku noqda hanka iyo himilada dadka, oo iyagu ay noqdaan waxay xor u yihiin. Abshir Cabdi, Abshir Eysi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.